السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اسكو سو نقشو وعن ولا لهي قالقا انت فيديو قا وحاق جديد ما شاء الله وحن بدلي فديي هوري ماشي يا لجري فيديو يدا هوري ادكو عصب او فيديو وان او هوريو وحاك ارك كرتين فديغا وحوي كان جري فيديو حقيقي لي الابا او براون اه مين بلاك اه كراس بلاك اه اي تال جرتي مركا it was too hard سبحان الله way atkayeen zaid iyo atkayeen iyo walaa iska almost seeb amal aha iska qaaday because I got little baby markaas tago isku seenaysan we use a lot in this living room close to hu ku dhoyahay jikadeedu dhoyahay meesha fadhigeeda kale marka mostly kale tv no yaala marka tv kale kor gurigaaga saaran yahay so we use a lot anyway alaabteed hore iska binta gareysanaya madama thin black and white ish kada ay tahay iska white way off white way crust and so gatay cusub marka waxaan sameynaa wixii ii yaalan beent gareysanaya wixii ii yaal iyo waxa hada soo gatay waa isku dardara waxaan sameynayna oo arkayna soo ku soo baxo fadhiga insha Allah bin al karim already and anyway a while ago in sameey marka and I really love it except halayahay why wax white off white soo gatay madama oo every day soo yaa kuraasta waa kana markan soo gadaayay dukaankan tagay wuxuu ahaa last piece waxay maxal dhig jiray but it is a very very comfortable it's a good investment to wear except the color kana hadii oo yaani no bahal spray soo gatay meeshu ka halaabana marinoya I'll see how long it lasts markan adduunyada waxa la dhahay waxa waa iska enjoy gara labada bari aad joogtay hadaaba heli kartid baa oo didbo waxaa fiicanna waxa markina oo adiga ku anfacaayo inaa isticmaasho mar walba waxaa la isticmaalay inuu gurigana ku yaalo wax faa'iido u leeyahay malaha marka this one we enjoy me and the kids while I family kids we enjoy kareyan blanket la soo qaadanaysa marka winterka hostel ka galay TV ga iska daaw koobkaaga shaah soo qaado it's a very very soft one it was a good you know a good investment and it was a good price madam last one oo ahay een alhamdulillah wuxuu ku soo baxay qolkan idin leeyahay caadi ma aha ma sha Allah hada maanta aan dib u celin karo kalar kale soo qaadan lahaa that's it other than that is beautiful suu ku soo baxay ma sha Allah anyway thanks dadka oo soo igu soo darsaday oo mahadsantihiin oo new subscribers ka welcome to our family youtube channel waxa waay insha Allah I'm gonna be more active as I say insha Allah bidin al karim ilahi iso fudzeyo and kuy horo ila joogi aada umahatantin I love you all oo beshinka ay iheden ilahi anigana hay iso fudzeyo marka waatana abaaydina oo firinu iso marka staxan lay kanka bedel kan musume kan kusume yeah kushimudana waxa waay qaar iyal iyo qaar cusmaada soo gatan ku soo daray wixii yaal iyo wixii kale oo isku darsanaaya meesha wuxuu ku soo baxo ma sha Allah you know heaterkana hadaan u sameysto meesha ma sha Allah it's beautiful it's warm cozy qolka dhan iga dhigay maadaama fadhiganayta aad u isticmaalno hasa family ahaan kan iyo kan jikada aad hooska isticmaalaan kuwa kale dhan wala galabo iyo halka upstairs ku noogu yaalo fahmino halka soo paint gareysanaaya hadaa waa kana qurux ku soo baxay marka spray painting waxa waaye waa cib astur gold iyo ahay bilaagaan ka dhigtay hadhowdi hadaan blue rabaan ka dhigaa green aan ka dhigaa yellow aan ka dhigaa yina any color you want ka dhigan kartaa ma sha Allah anyway daawasho aan hadalkayna ku badin qolkan it is amazing suu ku soo baxay I really really love it badanaa waxa isticmaalaya dhan waxa leeyahay waxa guriga ii yaalay alaabta cusub waxa waaye kaarbitka cabaarka horan soo gadayna ma sha Allah ruuxu ku soo baxay wallahi and is very very comfortable bama ku sheegay waxa waay bama idin sheegay marka waxa ku anfacaa isku soo gataa iska raaxaysaa labada bari adduunyada ma aragtay it's easy in our hita sometimes allay bay soo dhigatay tadaadan hal mar awoodin deen in la qaato qasab ma aha laakiin adduunyada madmadan aan joogna allay bay waxa waay ma sha Allah lay baa diganaysa 100 200 300 400 500 tiiradna waa tan vacuum key ugu dhigantahay helada ana vacuum greenaa talayxo fantin I really really love this room wallahi ma sha Allah idinkana ka soo sheekay
يعني وي إلهي أنت هيستنا أو بركيه أنت هيستنين الله سيو اسكو صلاة بشدن بي إن شاء الله. I'll see you next video إن شاء الله. السلام عليكم.